wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Al-Qaacida. Hillary Clinton oo su'aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen isla markaana maalgeliyeen Al-Qaacida si ay ugula dagaalamaan midowgii Sofiyooti. iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan: I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. Aynu xasuusano, dadka aan maanta la dagaalamayno, Al-Qaacida, waxaynu maalgelinay oo aynu samaynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Al-Qaacida sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka midowgii Soviyeti. Midowgii Soviyeti waxay ku duuleen xilligaas Afghanistan, Maraykankuna ma doonayn inuu arko midowgii Soviyeti oo xukumaya bartamaha Aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabannay shaqo adag. Madaxweynihii Maraykanka xilligaas, Ronald Reagan, ayaa hawsha la kaashaday golaha Kongareska oo ay xilligaas hoggaaminayeen dimuqraadigu. Waxaana uu yidhi, arrintu waxay u egtahay fikradaad wanaagsan, aynu la macaamilno oo aan kaashanno ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo milatariga Pakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin, kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Arabiya iyo dalal kale, kuwaas oo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula dagaalanno midowga Soviyeti. Markaas waan ka guulaysan karaa midowga Soviyeti. Hawshanna waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno midowga Soviyeti. Bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay. Soviyeetkii waxay sameeyeen dib u gurasho, mujaahidiintii ayaa ka adkaaday midowgii Soviyeti. Kadibna midowgii Soviyeti way isaga baxeen Afghanistan sababtoo ah Soviyeetku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar, taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii midowgii Soviyeti. Waxaa jira dood adag oo oranaysa in Maraykanku uu sameeyey Al-Qaacida Taliban ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsannay inaan ku dumino midowgii Soviyeti. Laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Al-Qaacida oo ah wixii aynu inagu beernay, waxaan uga soo tagnay Pakistan, waxaanuna Pakistan si dadban ugu niri idinku sidaad doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiina, taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiijo oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Al-Qaacida iyo Taliban, sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo militariga Pakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaan na haysata kalsooni la'aan weyn. To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, sida runta ah Maraykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii midowgii Soviyeti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keenay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Pakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stringers iyo wax kastoo kale si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan midowgii Soviyeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Soviyeetina way isaga baxeen Afghanistan, annaguna waxaan dhahnay macal salaama sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Pakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Wakhtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fikirin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhalusnay midowgii Soviyeti.
كدب دعتانكي مدوغي سوفياتي وحان ملاينيني وحوالبا إنا يسفي عن كورا ماذا And what he has done is to set up a very difficult problem for whoever is in leadership positions